يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان، يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. رمضان رمضان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي دقالي أجعل يسود هذا meelo baa dunida dafida ka joogtaan wa marka la iwlaashin nasraabti doono idin wada muqaal kale oo cusub in asxaabteeda waxa filaya markii muqaalku u bilaabanayo codki aad maqasheen waxaad ku soo xasuusateen bisha ramadaan oo inooga harsan tahay muddo kooban ilaahay ramadaanka nabad iyo caafimaad hanu gaarsiiyo in dabcan saaka warheysan qof walba wuxuu sugayaa nasro sidee isku diyaarinuu sa ramadaan horta waxa aad u xumaa in ramadaankii ugu horeeyay ku soo maayo meel ka baxsan Soomaaliya ee saasay taa qalbiga ka jooga ee muqaalkan ay idin la wadaagayo ma aha Turkiga muqaalkan waxa waa Soomaaliya Soomaaliya markii laga sii tago waxa waa tukaanka aad taqaaniin ee looga haray qurxinta guriyaha iyo decorationka ee mataan home decoration ee saad ogeedeen aanu xamar jooga waxa la aha customer waxa waa qayb ama xarun saddexaad ee waxay ka furteen isgooska ayn Makka al Mukarrama soo waxay keenay alaabo cusub oo qurux badan oo Ramadaan ah iyo alaabo kale oo decoration oo aad u qurux badan marka waxa jecelstay in la wadaago alaabaha ay hayaan sa aragtaanbo alaabta loogu talgalay barandooyinka miisas kuraas ee sidoo kale ubaxyo ee geedaha uunsiga lagu shito decoration ka fenusiyada yani ma aqaanis hal hal midin ku tilmaami karibo ma fahanteen bahalada tiishishka lagu rito sa aragtaan buku guriga lagu carfiyo xitaa waxay hayaan maryaha la galiyo fadhiga sidoo kale maryaha la galiyo qadada in idimada uunsiga lagu shito ayago koronti ayago nooc kale ah een waxa ugu muhiimsan la keenay waxa waa in alaabta ramadaanka oo xilligiisa hadirtaan aan joogno een ina in tusaaraba insha Allah muqaalka qaybtiisa dambaa ku arki doontaan een sidoo kale to shumacyada geedaha la saaray waxa ku dhala alaabtaana Muqdisho iga dambeysay ku biibi ay heeso ma fahamteen soo asxaabteeda een waxa kale weeyalo sa aragtaanbo een nalalka oo loogu talagalay koomadiinada in la saarto ubaxyada istaaga ubaxyada fadhiga dhalooyin loogu talagalay catarada in lagu shubto fadhiga loogu talagalay qaybti saddexaad inay furtaan aada oo farxsan aan dukaanka saddexaad mataan home decoration inay furtaan farxada ii taa maasha Allah een asxaabey muqaalkan hadirtaan ay idin la wadaagayo een waxa xoog ku saareena alaabta aad arki doontaan ee ramadaanka loogu talagalay aa inab caadi ahayn way soo socotaa wax yar kadib een decorationadan waxa ku dhahay miisaska fadhiga qolka jiifka qolka qadada yaani meel walba musqusha xataa alaabteedu way hayaan sa aragtaanbo nambarka shaashada idin soo saaraya een wuxuuna ku yaalaa mataan home decoration qaybta laga furay Makka al Mukarrama wuxuu ku dhagan yahay hotel Hilaac UK een ama maqaayad Hilaac UK iyo sidoo kale farmashiye gacal ayuu ku dhagan yahay nambarka wixii faahfaahin nambarka kala xariir insha Allah had waxaa idin tusaaya alaabta ramadaanka waaw maasha allah war wallahi alaabtan turki xataa ma taalo yacni turki ma ku arkin alaab decoration ramadaan dhan turki waa ka waaya ma aqaani sababta turkida ramadaan u dabaal degaan miyaa isdheesa soo faynuustan waxaa la dhihi jiray iyo nalkan oo bisha iyo xidigta ah iyo sidoo kaleeto saxanka uu wato soo waa ujeedin saddex shay isla socota waa liskor saaray caddeysay leeyihiin beeray leeyihiin bluugay leeyihiin violay leeyihiin saddexdood way isla socdaan fahamteen intaas waxaa dheer nal hadirtaan oo inta ka muuqanin oo asagana sawirkiisa aa arkay oo ramadaan loogu talagalay inaba caadi ahayn soo kalrad ma kala dhacaan oo jeedin violka xataa bluuga inaba caadi ma masha Allah zaa'ida aan uga helin fahamteen soo asxaabey ka faa'iideysi wacan alaabta ramadaanka laga gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan mataan home decoration qaybtiisa Makka al Mukarrama ayaa ka heli kartaan alaabtan een qaybihiisa bakaaraha sidoo kale qofku dhowna uu ka heli karaa yaan la moogaanin een nambarkan saad aragtaan bishaashadu idinkugu qoran yahay tilmaamtan haddaa mar kale idinkugu celiyo waxay ku taalaa Makka al Mukarrama gaar ahaan een waxay ku dhagan tahay Hilaac UK ama farmashiye gacal yaan la moogaanin haddii mataan home decoration waa ujeedaan soo maaha
nalkii markii la daaro waa kaasa fiinustan nal leedahay baashan bili xidigtana nalka dhex daarmaayo kan kalena waa trailer ama sagbad labadoodina iska qaadida xataa waxaa u isticmaali kartaa macmacaanka ramadaanka kala kor saaran kartaa marka inaba caadi ma masha Allah waa kaasa banaankiisa waxa uu rajaynayaa mataan home decoration inay guuleystaan wadankeena oo qurxiyeen ilaahay iigana guryahooda ha u qurxiyo iyo qalbiyadooda oo u duceynaynaa maadaama guryaheena ay qurxiyeen waa kaasa meesha uu ku yaala jidkaas uu ku yaala maka almukaramsa ujeedaanba yaal moogaanin.